وهي حرص الثمين. عبد الله فرماجو وكو غولايستي شعبك الى حد حلي اي سيخلاين اي سو تاغين فرحد اوغودا اي كو سيخلاين تاسنا waxay cadeynaysaa in nabad iyo xasilooni la helay shacabkana ay ku qanacsan yihiin. Alle much come back what thank you was all up to shacabki way midoween qabiil waa dhamaaday wax kasta way dhamaadeen shacabki jacayl iyo waxa lagu beeray iyo fanaan iyo wax qabsi wixii maad ka dambay waxa la yahay farmaajo wixii aan oo khabaradkii aan oo qabaleed ciidanka hadii aan ahay shacabka hadii aan ahayn aad iyo aad aan ku jecelnahay farmaajo soo dhawow gacmo furan qoraxda aan ku taaganahay.